seeniska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxa kulan yeeshay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland kuwaas oo go'aansaday xaaladda waxbarasho ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland marka uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta gaar ah u hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo seeniska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Khaliif oo kamid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland gaar ahaana ka tirsan guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland waana kuwan iyaga oo ka hadlaya waxyaabaha uu daaranaa kulankii ay maanta ku yeesheen xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxay guddida arrimaha bulshada arrin xog wareysiya oo shaqada uu qaranku u hayo wasiirka waxbarashadu ay la yeelatay waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu ka mid yahay wasiirada ugu dhagaha fudud leh ee wadashaqeynta golaha fiican golaha wadashaqeynta fiican leh mar kasta oo goluhu ama golaweynuhu ha noqdo ama guddida joogtada ha noqoto ama guddida arrimaha bulshada ha noqoto guddi kasta oo shaqadiisa wax ka weydiisa inuu markiiba soo ajiibo oo aanu sida wasiirada kale aanu nin baqan oo uu yahay nin isku kalsoon oo markiiba soo ajiiba mudane wasiirka waa kugu hambalinaya waana shaqo qaran iyo waajib qaran aad gudatay anaguna waajibkayga waanu gudanay waxa alla wixii waxbarashay aan ku saabnayn waxaad kala socon doontaan saxaafadda si aad arkaysayn si aad wax isku weydiinay mudane wasiirwaad aad baad umaadsanta guddiga arrimaha bulshada oo aanu shaqo wadaag leenahay oo ii yeedhay oo su-aala iga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la xidhiidha shaqada wasaaradda tarooyina aanu isdhaafsanay marka su-aalaha ay weydiiyeen wixii iyo xogtii xaqiiqadiina waa siiyey wixii aan xaqiiqa ahayna waa ka shaafiyey oo sida yihiin waan uga warramay su-aalihiina dawaba arkiseeno idinkaa duubayey marka guddigana aad baan ugu mahadqayaa waxaanan diyaar u ahay hadday halkan igu yeedhaan iyo hadday xafiiska noogu yimaadaanba in aanu soo dhoweyno saxaafadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan ugu mahadnaqayaa sida warkaa u gaadhsiisaan ee bulshada u gaadhsiisaan